ويلاش يان لسكو دلين قري يان لسكو كان ديبن حبض يان لسكو كان ديبن جارس بيس بان أباهنا يقف. لكن ما أنت وحنا شووي ما ناي وأنتن الشعبية ذا أنا شو والبحني وهل حقوق ولا عادي تاسو شلي كده عادي كونت أسيمبلي كا أنت نسيف فلانكين أرماك عليه ده وحنا روينا فلانكيو أرنت السكنة تجا ده أتقولين السكنة تجاز ويا أروريين those cartels from MCA those cartels from county assembly such as Mahad and Abo arinta ay aruriyeen oo sheekina chaaska ah barweena labo qodob idin kaga sheego anigu waxa ka soo jeeda beel la yiraahdo rewaafate dadka waxa noo matalaan meeshan xilibanaan ku leenahay gabar baan isla hadalnay xilibaninta kamid ah oo sheekina chaaska la voojgareeyay kamid ahayd waxay tiraa aniga sheekina jageeyga waa la voojgareeyay saacadda waxa markay dhacaysana Nairobi baan u sii socday that's the statement aan kaayo een basha rewa fatimisa group kooda aan kasoo dhaxlay arinta kalaan u shaacin raa waxa weey governor aniga governor raa inaan statement la qaato governor waxaan dhihi rabaa sujuuda shalay ragan ay sujuudeen tan soo kadaloobsiga xigto la kadaloobsan raa taa lagu socdo weey ninka asaga xilka markuu majority ga hayay dadka waxay u maleeyeen inuu xoolo ku cunay mise waxuu ku dhacsanay dadka sida umaysa ay maleeyeen in meeshan xaaladeeda adag tahay lama maleeyeen laakiin xilka majority ga waxa loo heystay inuu ninkan xoolo ku dhacsanaya loo heystay marka governor waxaan dhihi rabaa normally as we know tan ninkan ku dhacday tan xubtana adiga ay soo adintaa adu ila yiraahdo waxaan rabaa inaan u sheego the elect members of county assemblies oo county assembly ga joogan nin aad shaqo u dirsateen oo outside country aad geysateen shaqadii aad u dirsateen ay ahayd inuu idin soo matalo inuu dadkaas ka soo gado countiga aad raaciseen nin wasiira oo agriculture ay waxas u xil saaran aad raaciseen ayaa intaad halkaas u dirteen baa inta signatures vote signatures la aruuriyay baa loola tageen nin meesha ku jiray oo safar dadkiisii talkiisa u aaday inuu asagoo maqan gadaasha laga toogtay maadaa aan nahnay gabdhihii ree galbeed arinta gafanaha iyo nimanka ku dhawaaqeen horta gadaal uga noqdaan baan rabnaa hadday sii socotana dhiiday tegi doontaa gafaraan inuu lug kuley ayaan jecelnaa waayo ninkii ilaa gafaraha maanta loo dhimanay lasoo doorto ahaa marka assembly-ga nin maqan lagu toogan haya mise buulo idilintiil tago beesha cowle hala tago xabad lagu daadinaa nin dhadhaab ka imaaday inay nagu qolanto horta gafaraha ka dambeeya baa madaxa ahayeen shaqaal loo dire waddanka mii joogin ragga watasha county assembly sharci baa ka jira nidaam baa la maraa waa la tashan karaa nin dad xil waa laga qaadi karaa laakiin waxa loo dhayay talaal la rabaa nin maqan oo shaqo loo dire oo county government ay u dirtay waddanka la rag in la afgambiyo shaqsina ma aha i think waa umaleyn ilaa afar way dhayihin rag maqan baa la afgambiyo taasna ma fiicno waxay keeni dadka waxaa loogu talagalay shacabka inuu adeegaan haddii raggi shaqo loo dire lugaha la qabanayo taa iyada waxay keeni developmentigii ayaa halaabaya isqaqabsi bay keeni kolley waxaa umaleyn in dowladda nidaamaa ka jira governor bay leedahay arrintaa waxaan rabnaa si dhaqsale xal in looga gaaro waxaan iina sheegayaa horta intan meesha joogto waa reer garis soo ma garan reer garis markay tahayna maxaa elected ayaan ku geysanaa horta ragga adeejiye maal intii loo adeejisto oo nin la dhaho waryaha xoolahanayto annagaa sii hayna inaga kuwan kac noo soo maamul in maamulka haddana laga farageliyo horta waa qalad abo iyo ina cabdulaahi mahad iyo mahad fariin baa un faraaya maalin horeeta election by electionki cowliyahan baa afayeen un bee ilaahayen oo meel walba ay u taagnaayen haddana maanta hadday dhahaan cowliyahan baan ganta furuuraynaa horta waa tu jeebkooda ay kala soo baxeen tu qadiyadeenna ma ah ma garad hanasi kuu sheegi ninka hadda maanta asagoo mas-uul ah walaalkii ama in adeerkii gurigiisa weeraraaya mas-uuliyad hadda uu haya inay jirin baa umaleyn intu kaleeto loogu darabo iska dhaaf nimanku waxaa hor socday horta reer ahaan haddaan nahay assembly dadka leaderska waxaa ugu weyn nin ay dhahaan warmahad soo ma ninka madooga shaka soo galay nin mahad ay dhahaan baa ugu weyn waa nin oday ah maalin hore intuu bress meeshan arrin ma nadiif u ka hadlay waxaan maqlaya asagoo buulo madiina jidkeeda waxaa la dhigtaa beeriyaal baa la dhigtaa aan ma aqaani jid meel maalinimo beeriyaal lagu dhigan kara dadka qoryo ma wataan kolowa ciyaal dhagax tuuri iyo ilmo telefon xoo in waxaa way jiraan asaga baa daraan intuu qori qaatuu buulo madiina yuu dad ku dhex dili rabay arrintaa waa arrin layaabkeeda leh asoo xilq waana nin oday ahoo da-e ninka waa ninka ugu weyn dadka leaderska waa arrin naxdinteeda leh waa arrin faalxumadeeda leh
waxaan sheegay waxaan meeshan aan rabaa only aniga inaan ka joodiyo arinta arin aan raali ka ahayn ma aha karka waxaa la dhariga kuleelka kaga keenay sababta nagaga hadashiisa waxaa jira odayaalkii iyo dadkii arintan iska lahaa yaa ka jiifan dadkii indhi la isku dilay hadhow waxaa la dhihi waxaan muxuu u dhacay baaq baan meeshan ooga dirayaa ninka gafanaha iyo dibid gafanaha iyo senataha gaaris arintaa in wax laga qabto aniga qof baa deli mihi malihi nin kursi ku fadhiyana mihi laakiin rag wixii soo socda uu ka taliyaa wixii soo socda yuu rag ka taliyaa wixii la dhex taaganya markaa lagama taliy wixii laga dhex taagan way dhaceen arintan waxaan ka codsanaynaa odayaalka waxgaradka siyaasiyiinta warma shaqayn doontaan leen arintan waxaa laga qabto.